madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Djibouti waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyadoo waxyaabaha ay labada madaxweyne ka wada hadleen ay qayb ka ahayd xiriirka walaaltinimo ee Djibouti iyo Soomaaliya xilligan ka dhaxeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya dalalka ay ciidamada ka joogan Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalka Djibouti halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Djibouti iyo Soomaaliya ay wadaagaan iskaashiga dhanka amniga labada dal iyo dardargelinta dagaalka argagixisada gobolka lagula jiro sida lagu sheegay war saxaafadeedka la soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib socdaal uu ku tagi doono magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka afaraad ee madaxda xubnaha ka ah wadamada jaamacadda carab shirkaasi oo looga hadli doono iskaashiga dhinacyada ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan 22 dal ee jaamacadda carab iyo 12 dal ee ka socda koonfurta amerika sida lagu sheegay war saxaafadeedkan laga soo saaray xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya